رئيس الوزراء حكومة فدرالك الصومالية يا شيخين حكومة دي سكون لما يسيقاب وذا هذا لا موشين كي أيدوان تنودين حلبانو كاترسان بارلمانك الصومالية تاسيو لدون ايين ما شرها اللوغو حابي حكومة دو هقاميو وربحين تنوحا مقدشو انوغا صودر تي وريها يغا حمد محمد حسن رئيس الوزراء حكومة الصومالية عبد فارح شردون ساعد وشر جرايد كوخبت حفيز كي سمقالة مقدشو هيا وحا وغوها اللي قضى بردورة وهريا لحكومة دي سقارهان موشن كي مدنيال كتسان بارلما كدوان كسو قد بيان رئيس الوزراء هيا شاقة ان حكومة دي سايك قدوب تي معارض ايكالا كلون تقار كمدح اللي باندا إساقونا بلان قادة ان حكومة دي شاقة دي وضا دون تي لا لغا غارو وقت قدولة دا مسيب وناك وحاول تيرادو ان كستها نقطة ان معارضة سلا سويا وكما رحنا ان قدود كاسكا بارلمان كلها موشين كاس جوجي يسدد كتشاب كل وحامو أركينا وحو فقصا حقوق عالية تدفع لبعنا ذا الصومالية ما نفسنا معارضة ذا كما بقينا وحوي وحبان وكبر منا وحنا وكل سينا عبد فارح شردون ساعد رئيس الوزراء الصومالية وسدو كلك هاللي حالة دلكا يا شاقين وزارة داري مهجودة يا أمنيكا قرنكا ay soo gudbisay qorshe lagu doonayo in lagu sugo guud ahaan amaanka dalka gaar ahaan caasimada amaanka waxaan u siinaynaa mudnaantii uu horey noogu lahaa iyo mid ka sii badanba taas ayada waxaan ku xaqiijinaynaa iskaashi badan oo ay ka sameyn doonaan hadii ay noocyada kala duwan oo ciidamada wareeg badan oo ay ku sameeyaan magaalada xamar iyo si joogta oo habeen walba komandka ciidamada kala duwan ay u wada fariisan doonaan ilaa waxa kale ee qorshe ah in magaalada xamar xaafad xaafad ka soo suu gurguri loo gaaro waxaan ilaahay ka rajaynaynaa in ammaanka gaar ahaan magaalada xamar uu horumar badan sameyn doono ra'iisul wasaaraha soomaaliya oo sidoo kale soo hadal qaaday maamulka jubbaland ayaa sheegay in dowladda federaalka aysan aqoonsanayn maamul goboleedka lagu dhisay kismaayo uu ku eedeeyay in qaab dastuur iyo uusan ku imaanin hashariyeeshee waxyaabihii ugu dambeeyay oo ka socday kismaayo waxyaabo badan oo waafaqsanayn wixii nooga degsanaa qaabka in lagu gaaro ayaa runtii ka muuqda arrintaasna nama farxad gelinayso marka aan leeyahay waxyaabaha ka maqan marka aan leeyahay waxaa jirta principle cadcad oo loo marayo sida federal unitka soomaaliya uu ku samaysmayo micnuhu ma aha federal unit ma samaysmahayo maaha wuu samaysmahayaa dastuurkuna waa ogol yahay oo waa nafarayaa dadkuna inuu rabo waa in jubbaland ay samaysanto gabagabada shirkan jaraa'id uu saxaafadda u qabtay ra'iisul wasaaraha soomaaliya cabdi faarax shirdoon saacid ayaa waxa uu ku sheegay in dhowaan turkiga uu ka sii socon doono wadahadalkii dowladda soomaaliya iyo somaliland waxaana ra'iisul wasaaruhu sheegay in xukuumadiisa ay raadinayso Soomaaliya oo mid ah kuna dhaqmaysa hanaanka federaalisimka horta waxaan galahayaa shirka turki oo waqti dhow nagu soo foole oo asagana ay tahay in uu dhici doono kii hore oo dhacayna asagoo daba taagan muddo gaaban gudaheed waayadii ay ahayd in la isugu yimaado waxaan ummadda soomaaliyeed oo aada su-aalaha isaga weydiinaysa rabaa inaan xusuusiyo annaga xukuumad ahaan in muddo kadib aynu gaarno soomaaliya oo federaal oo nabada oo sharciga u taliyo oo mid ah waa hadafkayaga xamdi maxamed xasan soomaali channel muqdisho